golahaana ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin culimaaddiin madaxda dhaqanka Soomaaliya ayaa kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay ku soo dhaweeyeen qaabkii doorashada uga dhacday magaalada Cadaado iyo sidoo kale waxay taageereen madaxweynaha cusub ee la doortay Axmed Maxamuud Xasan Baasto kulanka intii uu socday waxaa diirada ay ku saareen doorka ay dowladdu ku leedahay iyo qaabkii loo islaaxin lahaa dowlad deegaanada galmudug guddoomiyaha golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur oo madasha hadaljeedinta ka hadlay ayaa baaq ee taageero u diray maamulka cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Baasto isagoo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeeyay dhismaha ciidamada dardargelinta howlaha baaxadda leh ee ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dhammaan mas-uuliyiinta kulanka hadashay ayaa waxay si isku mid ah u taageereen madaxweynaha cusub ee Cadaado lagu doortay Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaantiin inaad halkan ragga salaadiinta uu halka isugu yimid waxaana ka hadlaynaa waxa weeye insha Allahu ta'ala hawl salaadiintu ay leedahay laftigeedu inay qayb ka qaadato marka kale halkan waxaan rabnaa inaan baaq ka jeedino iyo taageero marka loo koowaad waxaan taageereynaa annagu horumarka wanaagga iyo shaqada ay dowladda federaalka Soomaaliyeed waddo oo ku saabsan dhismaha ciidanka dardargelinta shaqooyinka gobollada wanaagga iyo sharafka iyo wasaaradaha iyo dhammaan arrintaas waxa weeye waa taageereynaa dowladda Soomaaliyeed ee hormoodka u yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Qeyre Xasan Cali Qeyre waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay annagoo ah golaha salaadiinta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya kashir guddoon ahaan anigu ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa annagoo isku waafaqsan golahan wuxuu soo dhaweynaya arrimaha degdega iyo ka fiirsashada ku dhisan ee dowladda Soomaaliyeed maanta ay waddo waa taageersannahay waa soo dhaweynaynaa waxaanan ka soo horjeednaa cid kasta oo doonaysa inay dowladda Soomaaliyeed majaxaabiso annaga mucaarad waan naqaanaa caqligiisana waan naqaanaa shaqadeeda waan naqaanaa mucaarad uma eka shaqada hadda socoto kale mucaaradnimadu ma ahan in dowladda wixii in la toosiyaa mucaaradnimo lagu yahay laakiin waxa weeye toosilaan anaa kaa ridanaya waxaweye waa kaa ridanaynaa waa ka war adigaa ina tuuraynaa annagaa rabna inaan fulna mucaaradnimo maahan taas waxa weeye damaca la yidhahdaa waxaan leenahay mucaaradka damaca iyo dadnimo xumada wata cidna ma masaabacaysa ama hogaamiyaal goboleed ha noqdeen ama kuwo kaloo siyaasiyiin oo halka dalka jooga ha noqdeen marnaba aqbali mayno annagu in dowladda Soomaaliyeed la majaxaabiyo dowladda waxaan leenahay iyaduna waa inay ogolaataa talooyinka wuxuu sheegidda la tashiga ummadda Soomaaliyeed dhaqanka Soomaaliyeed cid walba culimada Soomaaliyeed cid walba oo rabta inay toosiso waa in dowladdu mataqan iyagana ay soo dhaweysaa kana amar qaadataa oo ay tixgelisaa barnaamijyada waxa la qabanayo wada tashigaas dalka Soomaaliya dhibaato waa soo arkay ku filan nin walbaana waa ogyahay soo marnay nin walbaana waa ogyahay waxaan soo marnay sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay iskaashi gacanaha saas la isku qabsado meel la wada istaago meelna loo jiro ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy wactasumu bixablillaahi walaa tafaraquu hadda kala tegid ilaahay nooma sheegin iyo faraaruq iyo dhibaato inaan noqono waxa weeye ilaahay wuxuu noo ogol yahay inaan wanaagga iyo sharafka iyo dadnimada iyo horumarka inaan gacan siinaa ilaahay nagu ogiya waana gacan siinaynaa qodobka labaad waxaan taageereynaa oo si kaliya laaba u taageereynaa
labaatankii bishan doorashadii ka dhacday xarunta baarlamaanka galmudug ee cadaadu ka dhacdan taageereen ee loogu doortay madaxweynaha axmed maxamed casan baasto waa taageereynaa haddaan nahay golaha dhaqanka soomaaliyeed waa taageereynaa intaanu haddeertaan beel ma ahan waa dhaqankii soomaaliyeed araggooda kaysa cid walbaaba waa ka arki kartaa meeshaan arrintaas iyadaana waa taageereynaa waxaan xoojinaynaa waxaan leenahay oo kaleetoon rabnaa doorashada ka dhici doonta insha allahu tacaala iyaduna ka dhici doonta koonfur galbeed waa soo dhowaynaynaa waxaanan leenahay carqalad iyo dhibaatayn iyo dhammaanteed waa in laga daaya waa in doorashadaas dadka deegaanka degan ee xaqa u lahaa ay doortaan waana in nin kastoo dooran saasaan leenahay annagu waxaan leenahay warg badan meeshaan ma yaallo rag badan oo kaloo iga dambeeya hadli doona anigu waxaan aad iyo aad rabaa inaan nidhaahno soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato ilaahay dalka ha noo dejiyo ilaahay diinta ha noo dejiyo ilaahay sharafka iyo qiimaha allah noo soo celiyo dalkan waa dhibtooda ilaahu dhibaatada naga saar ilaahu dhibaatada naga saar ilaahu dhibaatada naga saar ilaahu dhibaatada naga saar wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh galmudug uma baahna guud ahaan madax dhaqameedyada magacyada haykallada kala duwan leh mid walba isamkiisa iyo magacuusa ku salaamayaa warbaahinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaayaha badan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaam warkii guddoomiyaha suldaan cali suldaan axmed uur uu yidhi mabda ahaan kaasaanu isku waafaqsannah haddii aan qodobada ii hambeeyey aan ku daro guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada dalka siyaasiyiinta dalka in ay wax kasta oo qarannimada wax u dhimaya iyo wiiqidda dowladda dhexe wax u dhimaya inay ka tanaasulaan lana shaqeeyaan dowladda dhexe sidii uu guddoomiyuhu u sheegay mucaaradu ma aha dumin ee waxaa weeye toosin waxaan ku jirnaa higsigii 2020 haddii car iyo car aan ku jirnana meel ma gaarayno sidaa awgeed guud ahaan waxaan ugu baaqanaa inay dowladda dhexe la shaqeeyaan waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa madaxweyne awaare oo baaqayagii kan ka horreeyay naga aqbalay in uu odayaasha u hoggaansamo aqbalana soo jeedinta iyadii ahayd dowladda gacanta inay qabsadaan maamul goboleedyadu aad baan ugu mahadcelinaa awaare waxaan ugu baaqaynaa odayaasha kale oo maamul goboleedyaduna inay saas oo kale yeelaan oo ayna shisheeye iyo gacan shisheeyo waa ka gudubnaye aanu isxalleenno taasaan iyagana ugu baaqaynaa dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan maamul goboleedyada in ay hayinun layinun u noqoto wax kasta oo danta qaranka taageeraya oo aan ka horumayn waan ognahay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo golaha wasiiradu inay kuwada ka howlayihiin horey aan u soconno waan ognahay waana ku taageersannahay waxaan haddana ka codsaynaa maadaama ay waayeelka yihiin inay haddana wax kasta oo dhib ah u dulqaataan soo jiidid dadweyshiistan ay door weyn ka qaataan oo ay isugu yeeraan oo halkaa ay wadaan sii wadaan galmudug haddaan usoo noqdo markaas galmudug uma baahna xilligan in xaafado kale iyo deegaano kale laga maamulo uma baahna waddamo kale in laga maamulo galmudug way buqtaa la 30 sano u dambeeyey dhibaata haysatay ka horna way haysatay sida awgeed markaanu 2015 markaan dhisaynay waxaanu lahay way ka soo kabanayaan way sii mukhuurteen dowlad diidhaxaa laga jaray iyagiibaa la heshiisiinin geed walba dhibaata lagaga jaray waxaan codsanaynaa markaas bulshada galmudug inay u midowdo karaamadooda iyo lutfigooda inay iyagu difaacdaan waxaan ugu baaqaynaa maamulka dowladda
دكتور شيخ أحمد شاكر ونن علماء مدح دولتنا إن دور كيسا كقاتل دبوشي سينتا سيدو تيهور أمي ديهي ويسوى مدحوينه وقتنازولي إنو هدر الدولة دمدن النظام كسعود التقال تاقيرو يا يدر أقباقينا مدح قضب كسدحات ما دام مدحوي قدوميه بارلمك إيه لغو عاساسي قلبتو إيه حل ما ندي أي دورتين مدحوين عصب واقو ديب حلك واقو رئيسو ديب شالي تعبد كريم بوها ضرنا دوحوها مدحوين حيف ما تنوى أحمد محمد حسن باستو واقو ديب ما أقبل إنو وحيو نبارو فردني ما أقبل إنو أنك اسمو فردني ونسانت هاي الدولة دي مام القبلات كهيكل كده ونسية مدحويني يا مدحويني بأس بدلايا سيدا أقول واشالي يا مانتا وإن مدحويني حيفنا وقلادو سيدا شالي لوغو وريجيه وريجيه أحمد باستانا وحان لانا هاي هان نقو كوي أوكالي هان نقو كوي أدياش ديدي هان نقو كوي شكادا كمان واي كوا انا قل مدو سالي كون نقطو وآذن حمر فردين وآذن مقالة كلا فردين أيان إستغنى كل دردار محيل كان على أفوضه أيو دولة دوحان مر لباد إيا مر سدحات كعطنة مدحوينة محمد عبد الله محمد فرماجو إيو رئيس الوزارة حسن خيره إيا نمان إنتا سمفالك إيا هورو مرت سومالي جعل إلا تاقيرو ديبو هشيسين تعامهان نمان قبلة الصومالية لانا تاقيرو قل مدوك iy xasilin teeda assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu wafka la tashada dawladdiisa iyo dadka ka sareeya la tashadaan waa guuleysanaya ilaahay idinkiisa asagana waxaan kula dardaarmayaa intaas dawladda federaalka Soomaaliya iyadana waxaan kula sii dardaarmayaa in ay madaxweyna goboleedka galmudug gacan ku siiyaan xilka culus oo ay loo dhiibay waxaan rajaynaynaa inay guuleysto doonto galmudug hadii uu madaxweynuhu la tashto dawladuna ay gacan siisa dawladana waxaan leeyahay ka tashada cadaawaha isku tiirsanaada maasha Allah ka tashada cadaawaha isku tiirsanaada ayaan leeyahay isku tiirsanaada ayaan leeyahay ninka idin hamayo oo hunguriyeynayo kursiga oo hunguri xuma ah alla qabto wana ma santii odiyaalka Soomaaliyeed nabadeenta oo dadal hoog la galay qodobiyaha Ahmed Nuur aan dadal dheer galay meeluma ay ka taageeraan aan Ahmed Hassan Bast dawladda way in ka mahadnaqaane sidii siyaasadda maareeytay galaarsan ku dhina gobolka mudug way kala mahadleen aan madaxweynaha baasta oo loo dhiibay aan gobolka mudug oo ka saw haka shaqay tuma ikowsina haka shaqay oo shacabka la ka saw aan onoon golahaan ka tirsan way ka mahadnaqaana Ilaahay eebtis asturo aan inay jagadaas haaye ee maylana Allah ki guuleysi way la taladaas shacabka la tolloy helnabaanada la tolloy wasiirada la tolloy dawladda la tolloy walko halaw jar dawladdina may ku oosadaane maamul goboleedada ilaa hadda bay dhawanka doronta inay hasloona ka dhagta bay dhaw siyaasadii maareeyta gaanta kor ku saarta ogaata inay madaxweyn lagu doorado may kale lana een Soomaaliya een way imbaahanta cadaalad may imbaahanta siyaasadii maareey may imbaahanta waa soo saarka la kordhi haddii oo Soomaalida maanta shacabshe iyo dawladdu iska hirinyeen
maanta kahaan ininaba diyaasa may shakiyaw shacabweynaha may ku codsadaane odowka dowladda inay intaa yar boqolkiiba shacabweynaha may ku codsadaane inay dhibaatada jarta wal kugu badan dowladda oo maanta hamiin maalan siyaasadda aan taagan inay la garab gala inay mucaarad shalleg lagana inay dowladda dalkan calamkan iyo dan shacabkan lan daryeela way kale codsadaane inay nabadooda la kashagaayo amniga la kashagaayo ciidamada qalabka sidaa may ku codsadaan inay ku codsadaan inay calamka kashagaayo amniga kashagaayaan dhibaatada dalka hoog hamiige dhafaraan ciidamada qalabka sida may ka mahadnagaane inay dalku rasaastay raskan boodi dhaqto anigoo ammaankii ha nagaan dib hang lagaan baabuurkii intuu ku taba raskan boodi i dhatu nabad kasaada dowladda may ku qosadaane in labada sano dhammaan siyaasadda maarayto laku gorada dalki iyonay dibidda laku gorada dowladda may ku qosadaane waana ka mahadiyaane siyaasadda dibidda ku adkaatay boqolkii boqola ku adkaatay in gudaha hang lagata dadaalkan ilaahayanka darama ya ku qosadaane odayaalka ena inay odayaalka la talata culmaawdiinka la talata shacabka la talata wal alla walay dhibaatisheena dalku amnishay sugaw dowladda shacabka kula talata odayaalka oqulinta og dhibaatadii la hamari dowladda baahadii qabna dowlad baahadii qabna ma ogolini mucaarad ma ogolini mucaarad wabillahi tawfiiq odayaasha soomaaliyeed ee boqorada ugaasyada ee imaamiyada iyo darajooyinka kala nooca ah halkan ku fadhiya oo Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa halkan maanta fadhiya ujeeddaduna waxa weeye weligoodba waxay ka shaqeyn jireen wax wanaagsan ayay ka shaqeyn jireen. Waxaan ku salaamayaa 114ta Qur'aan Kariimka ah. Baryahan dambe waxa weeye arrimaha socday arrimahaas oo ah maamul goboleedyadii iyo dowladda xoogaa soo kala dhex galay qaar waa isqabsadeen. Waxaan usoo jeedinaynaa odayaasha Soomaaliyeed haddaan nahay inay u madax furnaadaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed in ay dowladda is afgartaan dowladda federaalka ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ayagana waxaan u soo jeedinaynaa inay si wanaagsan ayaga ruuxooda u soo dhaweeyaan u jilicsanaadaan arrimaha aqalka odayaasha oo baryahan ku dhex jiray guddigii loo soo saaray aqalka odayaasha iyo ayagu inay is wada kaashadaan arrimaha yara taagtaagan inay dhammeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa Master Waare oo soo jeedintii faraha badneed ee dowladda iyo odayaasha Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen inuu qaatay isla markaasna waxyaabo yaryaraayo hirshabeelle ka jiray isaa ku dhammaadeen dowladda iyo ayaguna ay gacantiisa haystaan. Aadaan Madaxweyne Waare u soo dhaweynaynaa. Ujeeddada ugu weyn oo maanta halkan aan iskugu nimid waa taageerada galmudug. Maalin ba nin baa qabanaya, maalin ba nin baa bedelaya, waa isbabedel. Dowladnimadu galmudug iyo baarlamaankeedii lagu aasaasay galmudug oo labada madaxweyne hore u soo martay, haddana loo doortay Axmed Maxamed Baasto. Aadaan u soo dhaweynaynaa.
aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa. Odayaashu way taageerayaan doorashadaas si wanaagsan oo tiro leh. Ilaa 60+ ayaa codka siisay oo baarlamaankii lagu aasaasay galmudug ah. Aad aan u soo dhaweyneynaa. Waxaan ugu garanaynaa baasto odayaasha Soomaaliyeed wax badan ula shaqeeyay. Galmudugna waa raggii aasaasay. Muddo ku 7 sano 8 sano gaarayso uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa jiray. Waa nin aad u yaqaana galmudug. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u fududeeyo xilkaas. Asigana waxaan ku boorinaynaa in waxyaabaha yararka ahoo jira oo si tartiib ah u dhammeeyo. Sidaan ku naqiinay, waa nin ka bixi kara Axmed Maxamed Baasto xilka loo doortay. Odayaasha Soomaaliyeedna waa garab galayaan inshaa allaahu, waana taageersannahay. Maantana halkan waxaan u joognaa taageeradiisa. Allaha la garab galo. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay u dhammaysay arrimihii Hirshabeelle, waxaan rabnaa iyaduna gacan xoog leh inay ku yeelato galmudug. Gacan way siiso haddaan nahay odayaashii. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ee madaxweyne Farmaajo hoggaamina inay maamulkaas cusub oo cardunka ah ay gacan siiso oo waxyaabaha jirjira ay la dhammayso. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeedna waa ida garab taagan yihiin. Inshaa allaahu arrintaasu ninkii loo baahnaay ayaa loo doortay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi asnaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam. awalun ilaahay baa mahad iska le, mana hadhin hadal la isyidhaahdaa. wixii la dhihi lahaa waa dhammaaday. waxaan idiin sheegayaa marka odayaasha badan ee bartan maanta jooga ee boqorriyo suldaanlow, arrin baaxad weyn yaan idiin bayaaninaa maskaxdiinna baahiya. arrin baaxad weyn yaan idiin bayaamine maskaxdiinna baahiya. bismillaahi waa kowaan bilaaba, waa nabad, beddel khayr labaa dhacay, waa bishaaro. waxaana idinkuna bilkhayr dhaha, idinkuna bilkhayr dhaha. beelihii galmudug colaadu balaninaysay, wax dhan bay bukeene. baastaa la doortay buuq iyo khilaafkii ha dhammaata beentii. beel beel ku duushiyo, buntuq laysu qaatiyo, balaayadii ha joogsato. beelaha galmudugow, idinla bari gantaaloo barbarada ka joogsada, ha bineeya gurigee. ilaa dowladdu waa gurige. afartaa bidhaashaya baab kale aan raaciyo. boqorkiina uma boqorkii ilaahee dunida oo dhan beeraya ilaah baan baryaynaa. nimxa lagu baraaraad ku barfuuqi doontaan, labad lagu baraaraad ku barriinsanaysaan, busaaradda xuntaabaad dhaqso uga baxaysaan. baastaa la doortay, idinla bari gantaaloo barbarada ka joogsada, ha bineeya gurigee. afartaa bineeyaya baab kale aan raaciyo. baastana waxaan idhi lagu boqoryay maantee, xeefna waa la buriyaye, balaayada uu soo wada ilaahay ku baalmari. ilaahay ku baalmari bulshadaadu talasiya, baarlamaanka joogiya, beesha caalamkiiyo bogga dowladdeennana burcad eebba kuu mari. xukunkaaga barakow, barwaaqaan go'ayn iyo baraaraa lagu gaar. barkastaba ha joogtay, idinla bari gantaan oo baallaha ka joogsada, ha bineeya gurigee. ballanteennu waa taas, wabillaahi tawfiiq. war saas ma tahay ballanteennu? gacmaha isqabsada Soomaali, gacmaha isqabsada, saa isqabsada. muuse maxamuud ciiso, bulsha TV, magaalada Muqdisho.